شر جرائدو إيمان تمقدشة كو قبتين هاوين كاتيرسان الدلال دميرو أساسيشن أو أعور أي كوميدي سيهين غن أحسطادة قادكا أيا شاقي إن أي جران الشخصيات سياسيين أو شاقي إن أي يغو يهين أكوة كاليا أي حايستا شاتيادة كغن أحسيقى قادكا ميروغا هاوين كان كغن أحسطادة قادكا كاراتيرسان الدلال دميرو أساسيشن أيا كعصادة مدحوينها دولة فدرالكا صوماليا حسن شيخ محمود إنو أرنتا وحكا قبتو dowladda sharafta leh waxaan ka qosaneynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay codkeena iyo haduu dhawaaqeenu soo gaaro ay naga aqbalaan waxna ka qabtaan in la saarto marduuf gaara $4 iyo bar nama qabato namana qabato doonto sidaas awgeed cashuur ma aha waxaan nahay cashuur bixiyaal afartaas sano oo baaq saddexda sano baaq muddada ahayn waxaan dhiibayna cashuurta dowladda daqli ayaan soo galinaynay ixtiraaman dawladda ku leenahay sidaas awgeed waxaan rabnaa dawladda inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo wasiiradeena iyo madaxdeenu ayna tixgeliyaan nana ogaadaan cabashadeena iyada oo sidaas awgeed aysan qabanin lacagta ayna soo saareen dawladduna ma soo saarin nimanka ay wataan nimanka ay wataan waa inay ka fool jignaadaan tii horaa niman u xirtay tan iyo niman u xirin dawladdu ha ka fool jignaato arrinka isaga ah waa inay ka dhaga dheeraataa waa inay ganacsiga ka dhigtaa mid furan oo qolo u xakamaysnayn hooyooyin baan ahay maatooyin baan ahay intaasoo sana cashuur dhicinaynay waxaynu inayna tixgeliyaan oo aynagu tixgeliyaan hawsha aan hayno iyo cashuurta ay dowladdu naga qaadanayso intaasaan ka qodsanaynaa soddonka sano ee dagaaladu jireen ama dhibaatadu taagnayd waxaanu ilmaha ku korsanaynay oo aanu ka shaqaynaynay waa jaabta cashuurtana waanu bixinaynay elsiga iyo shatiga cashuurtiisana waa bixinaynay dowladdu ayadaa shatiga noo jirtay naga cashuurta nagu og inaan ka ganacsano jaabka saddex sano oo hadda uu qaadku xirnaa oo coronavirusku uu dhacay waxaan ka ahay intaasna shatiyada nadu waxaan suuranayay 2022-2023 cashuurta waan bixinayay waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa qowlaysato noo dhexaysa annaga iyo dowladda qowlaysato annaga iyo dowladda noo dhexaysa oo rabta inayna saarta ribo mana suurtogelayso anagu ganacsataana cashuur maana diin cashuurta waa bixinaynaa shatigiina waa cashuuranaynaa dowladda iyo annaga qowlaysato inay noo dhexayso rabto oo welibana annaga xildhibaanadii nagu matalahay baarlamaanka ah oo wasiiradii annaga nagu matalahay dowladda ah oo annaga dadkanagii ah ayaa raba inay ribana saartaan cabashaan ka nahay cod dheer iyo cod gaaban dowladda waxaan u faraynaa inaan cabasho ka nahay heer hoosaad bay noo samaysay oo aan leenahay maxkamadda sare maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda hoose intaba ayadaas iixeedi ka haynaa oo noo jirtay xeer hoosaad elsigan ayadaa noo goystay waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa madaxweyne xasan sheekh asagaa dhihi jira farxaan oo yaan dhiiqa lugaha laguu gelini xasan sheekhow dhiiqayaan lugaha laguu gelini dad qaraabo ah ama ehel baan lahayn ama xildhibaanaan lahayn weliba anaga xildhibaanada nabi ah inay dhahaan seefkay warqada noogu jirtaa annaga madaxweynaha jeebka ku wadanna haddiinaan annaga la siinin baad oo $5 aanaan inay saarna ma shaqaysanaysaan madaxweyne yaan dhiiqa cagaha laguu gelini محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشة.